kolaha arono bas marka waxa dhaceeso in oo naagtan ee maxaa la dhigi jiray isku raali geliso ee siigeysato farteeda isticmaasho xataa hadii wax isgeligelin horta laba naagaha laba u kala baxaan naagaha waxa u siigeystaan laba waaye dhowr nooc waaye ma fahantay labankaa kasoo qabanaa midna meesha kintarka laga gooyey ama kintarka meesha ku leedahay ee gacanta iska marmarisaa naagaha ma siigeystaan lagu leeyahay haa way siigeystaan midna meesha kintarka laga gooyey ama meesha kintarka ku yaalo ee xididkaasi iska qabanay way salaaxay farte dhagdhagdhag ku siinay inta kor saarto midna waxay saas jeceshahay midna waxay jeceshahay inay wax weyn isgeliso gudkaasi ka raaxaysataa maqal ma jiraan siigada idinka siiga siiga waay faraha gacanta ku qabanaysiin jagjagjagjag aa ka siinaysiin kabacdina waa bogotanimada dadti laakiin naaga haddaan ahay inaga dhowr nooca u siigeysanaa waxay u siigeystaan waxay tahay dhinaca oo midna kintarkay ka raaxaysataa midna waxay isgelisaa inay wax godkas galaana ku siigeysataa ee waxbay doluq isku siisaa midda marka oo wax isgelgeliso always dhibaato weynaa u imaado horta midda kintarka korkiisa ka raaxaysata waxaan leeyahay wax dhiba maku imaanayo siilka makaa weynaanayo infection godka gudahiisa makaa galaayo so your good to go waa siigeysan kartaa ma fahanti inkastay dambi tahay ee la xalaaleynin laakiin still waa sameynaa soomaalida dilee waa la sameeyaa bilaadaha.